way soo dhaw abukare bal iga warranimo daran iyo waxyaabaha ay qabato iyo bandhiga halkan aad ku soo bandhigtay dadku een qadar aad baa maahsantahay adiga iyo bahdaada dal jirba een runtii farxad bay ahayd inaan maanta ka soo qayb galo een barnaamijka xuska maalinta dalxiiska een waana barnaamij muhiimadii sale madbacadaha iyo warbaahinta iyo dhalinyarada photographerska iyo dalxiiskana runtii wax badan baa ka dhaxaya een salaahan een hadda buugan aad arkaysid waa buugga hagaa dalxiiska oo muhiimadiisa leh een oo meesha lagu soo bandhigay hadda waxa daawacday madbacada modern oo local baa lagu daawacay meel kale lagama keenin marka aad bay muhiim noogu ahayd inaan ka soo qayb galno een barnaamijka een bandhigga buugga hagaa dalxiiska Puntland iyo sidoo kale xuska maalinta een dalxiiska een adduunka door noocee bay madbacadu ka ciyaari karaan dalxiiska iyo kor u qaadista aad bay u ciyaari karaa waayo madbacaduhu waa qayb ka mid ah warbaahinta oo wasaaradda warfaafinta hoostaga waxay ka qaadi karaan ka qayb qaadan karaan inay baahiyaan sawirada inay fariimiska geliyaan inay xayaysiin u sameeyaan shirkadaha dalxiiska inay soo bandhigaan dhulka taariikhiga iyo kadibna la daabaco buug ahaan haddii loo daabacayo haddii booster ahaan loo daabacayo haddii banner ahaan loo daabacayo marka aad bay muhiim noogu tahay arrimaha dalxiiska waa hagaag ma isleedihiin buuggan aad idinku daabacdeen waxbuu ka bedeli karaa ama ku soo kordhin karaa dalxiiska Puntland xilliga aad iyo aad waayo dad badan waxa jira fikir haya sawiro fiican haya buugaag fiican haya oo la meel ku daabacdaan marka waxaan ugu bishaareynaynaa inaan ugu daabacayno quality aad u fiican oo tayo fiican inuu soo dhawaan qiimo price jaban oo raali galiyaan anagu sameynayna waxyaabaha adeegina halka gaadha Puntland oo kaliya mise meel ku badan kale hadda Puntland buu ka ogyahay weliba headquarter-kaygu waa garowe laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah Soomaaliya dhayna gudubno insha Allah adeega mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay